wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa ku baaqday in loo guurmado dadka ku nool degmada afgooye gobolka shabeellaha hoose ee fatahaadaha webiga shabeelle ay saameynta ku yeesheen. Guddi xildhibaanaha guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya uu magacaabay arrimaha guurmadka afgooye ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, waxaanay ka wada hadleen sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka afgooye islamarkaana loo samata bixin lahaa dadka halkaasi ku nool. Dadka deegaanada aan mas-uul ka nahayna waxaan u sheegaynaa, runtii xildhibaanadiinu dadaal dheeraada markay galeen kadib waxay ku guuleysteen inay mar dhow runtii aan dib u deegaameyna u samayn doono qolooyinka biyuhu galeen guryahooda oo runtii dhibaato badan haysato oo ku hoyanaya deegaanka afgooye, meel aan ku habbooneyn dadka runtii masaakiinta oo dhaxan iyo dabaylba ay ku hayso. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan maalmo dhow aan gaarsiin doono wasaaraddu iyo ummadda soomaaliyeedba waxay ugu talagashay insha allah haddii ilaahay iraado. Runtii arrimaha ugu muhiimsan waxa weeyaan dhibaato badan ayaa ka jirta deegaanka, heer federaal iyo heer dowlad goboleedna runtii arrimahaas waa loo gurmanayaa, howsheedana waa lagu jira. Waxaa runtii muhiim ah marka dadku haddaanay iyaga iskaalmaynin umalaynmaayo in malaa'ig cirka uga soo degayso. Marka kolley wixii dee dhanka federaalka ay hayeenna de wasiirka kolley noo sheegi doono. Maantana halkan aan ku kulno kulanka ugu horreeyo arrimo badan aan ka wada hadalnay, isaan u wada shaqayn lahayn, isaan u taakoleyn lahayn waxyaabaha ay u baahan yihiin. Kolley wax kala marba inaan sheego, waxaan rabaa inaan baaq u diro ganacsatada, culimaau diinta, dhallinyarada iyo beesha caalamka. Saad ugu gurmateen magaalada beledweyne, maanta magaalada afgooye in loo gurmado meel kasta joogo. Marka aad mahadsantihiin ee hoosha intaan aan ka wadaynaa.